reer qurac iyo reer qansax oo dalka geeskaas iyo geeskaas ka degan waa midda aan sheegayno shu-uuntooda gaarka ahay u madax bannaan yihiin talada guud ee dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed ka dhexayso o dhanne wakiilay usoo dirsadeene wakiiladooda ha ku kalsoonaadeen oo waxa ay rabaanna ha soo marsiista waliba ha usoo dhiibteen meesha lagu gaaraya talada federaalkan ka hadlayaaye oo dadka soomaaliyeed oo dhan wada gaarayso haday tahay siyaasad hadday tahay amni hadday tahay dhaqaale hadday tahay arrimo bulsho hadday tahay war wakiilaad soo dirsatay oo aad tiri iitag meesha lagu hayo talada soomaalida ka dhexayso iitagaad tiri waa joogaa waa dad maxaanku irahda indheer garad ah wax yaqaano waxfahamsan bas maxay u baahan tahay adigaan ku kalsoonin oo dhinac cararayo ninkii aada soo wakiilatay ayaad hadana feer cararaysaaad gol socotaa wayaabau meelaha inoogu hagaagilaay ina kamid tahay war waa afar sanaad soo dirsatay haduu xumaad ataa afarti sanwaaadabt fuli waay afarti sano dambe mid kalsoo dirsoisadhgkii kga umaada lain yaan la gol ordin wdw isadheyaacin oo dadkii mas-uuliyada loo dhiibay mas-uuliyadoodii yaana ku macna tiri aa ku itiraam waxba ma ahid adiga waxba ma ahid kala lay leedahayle maxaa markaas labadaas marka leysku daro maxaa ka imaanayo waxba ma ahin kulligeen meeshaas yaanan imaanin waa waxa maxu ahay afka qalaa lagu dhahay zero sgane cayaar kusoo gabagabowda dhammaanteed markay socoto zero yaanan ka shaqaynin walaalayaal nabad nabad aan ku baaqaynaa heshiisaan ku baaqaynaa soomaaliya heshiisah dunidana heshiis la ah aada aad umahadsantihiin wasalaamu calakum waramat ullahi wabarakaatu waxaan rabnaa waxaan dowladda federaalk ee soomaaliya aniga madaxweyneh aan ka ah waxay u hogaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtogala waxyaabaha datka atrkaayaad oo munazal oo ilaahay soo dejiye maahe albawaa heshiis bulsho waaly halaba anagaa sidaan ku heshin haddii maanta dhowr iyo toban sana markuu jira kabacdi meelo galdoloole ay kasoo baxeen waa sexaynaa maantaaan iswarsanayna qadiyadan see ka yeelnaa saanaan ka yeelanaa sidii aan isdhahnaaaan yeelna soomaalia adanaa laakiin caqligeyga iyo rabitaankeyga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkani meel uguma tagayo ugumana soconayo dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan anaga waa dowlad goboleedyadeenii waa soo dhaweyneynaa waa la shaqeynaa taladay leeyihiin kama jiidanayno gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeabka soo gashanaynaah ma jirto waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan markay nala gaaraanne meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno ilaa ay soo aftaranto la yirahdo alleyleh waa arinkan waa arrin laga tashaday oo lawaxiyy waxa oo golaha aan hadda sameynay dxdisa looga shaqeeyana waa heshiisyada siyaasadeed iyo heshiisyada bulsho iyo wax lamid a inaan soo xayndaabka inaan soo sameyno frame waxay ku dhex jiray oo dhan dadkii iska lahay inay utagaan markaa hadday dhaqaalo tahay hadday arimo bulsho tahay haday ciddii farsamo iyo khubaro ahayd anagu khubaro maahin ciddii arimahaas khubarada ku ahayd inay inta utagaan ay ka soo talabixiyaan ay yiraahdaan sidaana loo kala leeyahay sidaana loo nambarinayaa sidaana loo waxaynayaa ka bacdina hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kaleo kusayso oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedbaleh inay tagaan arimaha dowlad dhisida waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waa ka dahfur obinaankana waa furannahay albaab noo xiran iyo qadyad gaara ma jirto soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadleynaa soomaaliyada abi jiri doonto ma ka hadleyno maxaa ku san mida maanta joogtoitobank sano soo socoto kale maxaa kusan tan san kabacdi ushk dib ha loo eego waxyaabaha qaarkood shuruucda dib haloo shuruucda kaleo dhan joogta waayaba dibuoygistooda mar walba soco kartaa laakin uo kale in layirado tobanki sanba maraa dibogis lagu sameynaa oo guddi yar inta loo saaro oo aa laleeyahay bal qodobada qaarkood dib ha loosoo eego marka inaan soconnaan rabnaa sharci dastuurkeenna iyo shuruucdeenna sida aan hadba annaga u horo dowladnimadeena ee u kobcayso ayay ula kobcayaan maanta ma sameyn karno wax kasta oo wax ugu fiicnay oo aan jecelnahay waxaa nugu dabaqanta maahmaahdii ahayd maxaasan maxaa suuraabaa ka roon wax badanaa qurxon dal barwaaqaysan wax walba leh maxaanku yidhahdaaye inaan ahaano waa sida san laakiin maanta maaa maxaa suurooba nimankan dabarka nagu xiray aan dabarka iska goyno si aan u soconon hore ugu si dhqn si aan horey ugu sii dhaqaaqnoon u soconno bal horta dabarkaan iska furno khawaarijtu waa dabar soomaaliya ee ummada soomaaliyeed ku xiran waaye meel kastoo ay joogto kan america jooga iyo kan yurub joogaa makama xor aha le ana intaa asalkii ah inta haday dabran tahay kan america joogana waa dabran yahay iyo kan wden jooga kmxu ingiriiska jooga iyo kan kenya joog i mid meel kasta jooga waadabranaakanway somali meesha laga haysto ilaahay idankiis xaajadu meel fiican waxaa raba dadka soomalia inuu sheego cadowgu waa nool ahay uuna leeyahay laakiin anaga jawaabta saxdaa oon siinay anaan siinayn waa maxay ma noolid ma noolid qaraxaan xagga bag ka siiyey iyo jidkaan xagga miino geliyey iyo tuule hebelaan xalay ku soo dheelmaday iyo macnaheeda inay nool yihiin maaha waani dhaweedn maa sheegay dembigay isku sii badinayaan nacaybkay isku sii badinayaan ciqaabta allah isku sii badinayaan laakiin wax ay soo noqosho ah ay leeyihiin ma laha lianna shacabkii soomaaliyeed ayaa diiday badeecadoodii shacabkay ka dhex gedmi weyday waa malaay biyihii ka gureen ma noolaanaa kalluun ama malaay haddii meel uu biyo ku jireen uo ku dhex mulmulculeya oo biyihii ay ka guraan masii noolaan karaan shabaab biyihii waa ka gureen biyuhu shacabka soomaaliyeed oo ahay waana ka guray ma noolaan karaan mana noola